waftigi wasiirada ahay maalmahan ba ku sugnaa gudaha magaalada Ceyrgaab ay ka mid ka ahaayeen wasiirka kaluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland, wasiiru dawladda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, iyo wasiiru dawladda wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka oo ay weheliyeen bar saabka gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolkaasi, iyo waliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye ayaa saaka kormeeray goobaha kaar qaadashadu ka socoto ee magaalada Ceyrgaab, iyagoo warbixin kala duwan ka dhigay shaqaalaha goobahaasi ay kormeerayeen. Kormeerkaasi kadibna waxay warbaahinta kula hadleen mid ka mid ah goobaha kaar qaadashada magaalada Ceyrgaab, iyagoo bulshada gobolka Sanaagna ugu baaqay inay qaataan kaarkooda codbixinta. Kormeer ku maraynaa goobihi ay diiwaan ka socoto kaar qaadashada diiwaangelintu, sidaasaa loo wada qaadanayaa. Waa bilow, dadkuna aad iyo aad buu siiyay. Hadda waxay u socotaa si degan oo jawi nabadgeliyeed oo farxad leh. Runtii waxaan leeyahay oo dadweynahan ugu baaqaynaa inaad sidaa iyo si ka fiican u qaadataan kaarkiina. Kaarku aad bay muhiim u yihiin, sida horeba in badan laydinku wacyigeliyey. Waxaanu kormeerkan saaka u maraynaa inaanu hubinno sida ay u socoto hawsha kaar qaadashadu sidii la rabay. Horta aad loogama soo bixin, inkastay maalintii koowaad tahay, waxaan ku boorinaynaa dadka inay si fiican ugu soo baxaan oo maalmaha horeeyaba ay qaataan kaararkooda oo ay waxba dib u dhigan. Dhammaan gobolka Sanaag oo dhan intiis diiwaan gelisay, gobolka intiisa badan way noognahay oo 150 awal hore uma diiwaan gashanayn, laakiin inta hadda diiwaan gashan oo kaararka leh oo ay u yaaliin waxaa laga doonayaa inay si rasmi u qaataan. Waxaa si nabadgelya oo habsamiya uga bilaabmay guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag qaybintii kaararka codbixiyaha. Gobolka Sanaag 160 goobood ayaa saaka loo dareeray qaadashada kaarka. 14 goobood oo ka mid waa degmada Ceyrgaab. Annagoo waftiis ugu jira xukuumadda iyo xisbiga kulmiye, waxaanu kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelinta ee qaybinta kaararka ay ka socdaan si habsami ah bay lahaado u socdaan. Waxaanu halkan u maraynaa aanu nimi inaanu dadweynaha degmada Ceyrgaab iyo gobolka Sanaag la qaybsano, annagoo ku baraarujinaynaa inay kaarkoodii qaataan. Qaran oo aad u ballaaran oo aan isleeyahay sidii laga filayay gobolka Sanaag si aad iyo aad uga qurux badan bay hawshu bilaabantay intaanu soo maray, intaanu soo kormeernay, iyo intaanu gobolka ka warqaadanayba aad iyo aad bay u qurux badantahay hawshu u socotaa. Waxaanu doonaynaa in la labalaabo dadaalka. Wax waqtigu saacaddu way istirinaysaa. Maanta maalin bay naga tagtay. Dib ha u dhiganin adigoo xaq u leh inaad kaar qaadato. Shacbiga, waxaanu gobolka Sanaag iyo degmada Ceyrgaababa aanu ku bogaadinaynaa inay si fiican kaararka u qaataan, waayo kaararku waa waxa lagu codaynayo, waa waxa gobollada iyo degmooyinku ay ku kala badinayaan. Sidaa bara saabku sheegay, waxa lagu gelayaa doorashada madaxweynaha, ta baarlamaanka iyo ta golayaasha deegaanka. Waxaan leeyahay ceel feynay kaararka qaata oo si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirto u qaata. Fursaddan aanu idinka faa'iidaysanayn waxaan leeyahay inaan iyo abtigii baa tihiin, inaan iyo inaadeerkii baa tihiin, colaadda joojiya, inaan iyo habaryartii baa tihiin. Kaarka qaata, nabaddana ku dadaala. Kaarkooda codbixinta. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrgaab.